waxaa maanta magaalada Jowhar dib ugu soo laabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudaawe iyo wafdi uu hoggaaminayo, waxaana gegada diyuuradaha magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudaawe ayaa mashaariic kala duwan ka fulinayay deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib ayaa saxaafadda la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayay oo baryahan howlo shaqo ku kala bixinayay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka, kulamana la soo qaatay madaxda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Howlaha shaqo ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisuba waxa ay safar ay ku gaareen degmada Warshiiq oo ah degmo Xaabeed, halkaasoo runtii ay kaga qayb galeen bishii hore doorashada golaha deegaanka ee degmada Warshiiq, oo runtii hawshaas oo maaragtay ay dardargelinaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Madaxweynahana runtii madaxweyne ku-xigeenka wuxuu goojoog ka ahaa doorashada xalaasha ahayd ee ka dhacday degmada Warshiiq. Sidoo kale madaxweynaha waxa kale uu safar qaatay muddo 4 cisho ah, uu ku aaday degmada Buuleburte gobolka Hiiraan dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasoo uu aaday xarigjarka mashaariic horumarineed oo laga fulinayay degmada Buuleburte. Mashaariicdaas waxaa ka mid ahayd runtii degmada weelal degmadu ay leedahay oo runtii maaragtay shirarka ay ku qabsan karaan, iyo mashaariic kale ayuu runtii ka fuliyey oo xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo ka mid ahayd howlaha muhiimka ah ee degmada Buuleburte oo madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo qabtay inuu dhagax dhigay iskuul weyn oo reer Buuleburte ay yeelan doonaan hadduu Alla karaa noqdo, waxna ay ku baran doonaan. Howlaha shaqo ee madaxweynaha uu caasimadda Jowhar kaga maqnaa ayay arrimaha qayb ka yihiin. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii hoggaaminaya wafdi labada gole ee dowladda ah ayaa waxa ay socdaal ay ku gaareen degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasoo ay ka fuliyeen halkaasoo xariga ay ka jareen mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Balcad. Mashaariicdaas waxaa ka mid ahaa isbitaal weyn oo ay runtii ay yeelatay degmada Balcad, bacdama dadka ku nool degmadaas ay dhibaato xoog leh runtii ay ka haysatay inay helaan isbitaal ay ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Sidoo kale runtii waxa uu madaxweyne ku-xigeenka uu xariga uu ka soo jaray iskuul weyn oo runtii reer Balcad ay maaragtay wax ku baran doonaan hadduu Alla yiraahdo, iskuulkaas oo ah dugsi hoose dhexe iyo sare, iyo mashaariic kale oo muhiim ah ayuu madaxweyne ku-xigeenka uu xariga uu ka soo jaray intii uu ku sugnaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Socdaalka madaxweynaha intaa kaliya kuma aysan ekeen, waxa uu sidoo kale uu socdaal uu ku gaaray degmada Cadale oo ah degmo Xaabeed gobolka Shabeellaha Dhexe, oo uu ku sugnaa muddo 3 cisho ah, halkaasoo runtii howlaha u tageen ay ahayd howlo muhiim ah oo uu xariga uga jarayay ilaa iyo mashaariic gaaraysa 9 mashruuc ayuu xariga uu ka soo jaray madaxweyne ku-xigeenka. Si qurux badan oo sharaf leh ayaa loogu soo dhaweeyey guud ahaan deegaanadii uu tegey, si gaara Cadale si sharaf leh oo qurux badan ayay isugu soo baxeen bulshada, iyagoo u xiise qaba madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleed Hirshabeelle iyo wafdigiisa oo soo gaaray degmada Cadale gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariicda meeshaas uu ka fuliyey oo xariga uu ka jarayna waxaa runtii ka mid ahaa xaruntii degmada, waxaa sidoo kale ka mid ahaa gurigii martida oo runtii reer Cadale ay yeesheen ay loo dhisay. Runtii waxa kaloo ka mid ah oo xariga laga jaray kawaanka hilibka, kawaanka malaayiga, suuq weyn oo maaragtay meherado kala duwan maaragtay lagu ganacsan karo ayaa sidoo kale ka mid ah howlaha muhiimka ah ee halka madaxweyne ku-xigeenka uu u gaaray. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa howlaha u gaaray degmada Cadale inuu dhagax dhigay maxkamadda degmada Cadale, iyo sidoo kale waxa kale oo halka uu ka dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka maxkamaddii weyneed oo ay yeelan doonto degmada Cadale, iyo mashaariic kale oo runtii faa'iido weyn ay ka heli doonaan degmada reer Cadale iyo shacabkeedaba. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxa uu socdaal ugu gaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo uu xariga sidoo kale uu ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Raagaceelle oo ugu horeyso xaruntii degmada ay lahayd
iyo sidoo kale saldhig ciidamada booliska ah oo laga hirgeliyay degmada Raagaceelle sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay soo kormeereen deegaanka Burweyne oo ka tirsan degmada Cadale hoos tagta deegaanadaasna ay ahaayeen deegaano colaado ay ka jireen dowlad goboleedka Hirshabeellena runtii waxay mar walba ay u taagan tahay in maaragtay khilaafaadka jira iyo wax kala tabashada dadka qabaa'ilaadka ah in maaragtay xal guud laga gaaro haduu Ilaahay yiraahdana deegaankaasi burdheere insha Allah waxaa jiraysa dib u heshiisiin ay garwadeen ay ka tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle qabaa'ilaadka halkaas isku dagaalayna insha Allah dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u sameyn doontaa shir dib u heshiisiineed si gaar ah iyo si guudba labada qabiil inta aan ku sugnayn Muqdisho iyo Cadalaba waa lagu la kulmay marka haduu Alla karaali noqdeen waxaan rajaynayaa shirka dib u heshiisiinta ah ee dhowaana insha Allah qabsoomi doona in xal waara uu ka soo bixin doono faa'iidana u ah deegaanka iyo dadka intaba sidoo kale waxaan soo kormeernay dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Cadale iyo Raagaceelle waxaan dadka laga dhageystay xaaladaha iyo dareenka ay qabaan intaa kadib waxaan ku naqannay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya waxa madaxweyne ku xogeenka uu la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah mudane Xasan Cali Qeyre muhiimadda ugu weyn ee runtii kulamadaasna waxay ahaayeen dib u heshiisiinta dadka qabaa'ilaadka ay wax kala tabanaya gaar ahaan deegaanka Burdheere colaadda ka jirta iyo sidoo kale xaaladda amni oo muhiim ay tahay in wax badan laga qabto haduu Alla yiraah muhiimadda ugu weynna waxay ahayd sidii deegaanada shabaabku ay haystaan looga siki lahaa iyo wadooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maaragtay inta badan shabaabku ay soo galaan sidii xal looga gaari lahaa dad mas-uuliyiinna ay runtii ay ku dhinteen ciidamada xoogid dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska Hirshabeelle oo iskaashanayaan hadda ay qorshaysan ay ku howlgelayaan marka waxaa sidoo kale madaxweynaha lagala hadlay degmada Buuleburte oo runtii wadooyinka soo gala iyo tuulooyinka ku xeeran oo dhan shabaab ay maaragtay ay ku sugan yihiin sidii meeshaasna xal loogu heli lahaa marka shirarkeenina runtii guul ayay ku soo dhamaadeen intaa kadibna maanta waxaan ku soo naqannay magaalada madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee maaragtay aad idinkuna inoogu timaadeen xogaheena iyo warbixinta dadkana inaad gaarsiisiin oo aad ku mahadsan tihiin. Abdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV Jowhar.